maamulada Soomaaliland iyo Puntland ayaa ciidamo aad u fara badan ku sii daabulaya deegaanada gobolka Sanaag oo maalmihii u dambeeyay halkaasii dagaalo ku dhexmarayeen ciidamo kala taabacsan labadaasi maamul. Axmed Canshuur ayaa gobolkaasi Sanaag inoogu soo diray. maalintii shalay ahayd markuu ka baxay deegaanka Kalgootaane, dagaal u dhexeeya Puntland iyo Soomaaliland iyo weliba ciidamada deegaanka gobolka Sanaag oo dagaalkaasi ka dhacay deegaankaasi Kalgootaane ayaa saaka degan oo wax dhiba caagaas aynu ka jirin. subaxnimada saaka ahayd ayaa waxaa waaba ugu dhalin waxaa la kala aasaray dhaawacyadii iyo mudane dhibaatooyinkii ka soo gaaray halkaasi labada sadexdan ilaa iyo haatana labada dhan dhimashadu waxay gaaraysaa 12 qof. marka laysku soo dheedeebo dhaawacu waxay ku gaaray 6 qof labada dhinacba, waxaana haatana ku soo gaadgaranayaa deegaanadaasi Soomaaliland iyo Puntland iyo weliba ciidamada deegaanka ee kasoo jira deegaankan gobolkana Sanaag ayay waxay ku soo gaadgaranayaan meel walba kala walba meeshii falastinka waxay sida ciidamada Puntland iyo ciidamada deegaanka gobolkan Sanaag u khaasta ay ku sugan yihiin deegaanka Kalgootaane ee maalintii shalay ahayd dagaal uu ka dhacay ayay ciidamadeedii gurmadkoodii ku soo daadgaranayaan. sidoo kale ciidamada Soomaaliland ee fadhiisan ku ahaa degmada Yidde ayaa haatan waxay ku soo daabulayaan degmada Yidde ciidamo horleh oo markaasi difaaca ka gala deegaankaasi, waxaana markaasi ay dhibaatadaasi xoogan ay sideen u saameysay iyagoo dhankooda bulshada xoolo dhaqatada ee deegaankaasi ku hareeraysan oo saaka qaybtan la sheegay in meeshii askari guuleyn oo ka timan wa Axmed Cabdullaahi Ciise Axmed Canshuur, warbaahinta Radio Simba, degmada Ceelbur ee gobolka Sanaag. aad buu mahadsan yahay Axmed Canshuur. xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku howlan sidii ahlusunna xubno looga siin lahaa golaha wasiirada ee galmudug. xildhibaano ka tirsan kuwa baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee maamulka galmudug iyo weliba xildhibaano ka tirsan kuwa maamulkaasi galmudug ayaa haatan isku howlaya sidii ahlusunna loogu qancin lahaa inay qayb ka noqdaan golaha wasiirada ee maamulka galmudug, islamarkaana ku soo biiraan dowladda maamulka uu hogaamiyo Axmed Cabdi Kaari Qorqor. xildhibaanadan ayaa maalmihii u dambeysay la sheegay inay kulamo la wadeen waa Axmed Cabdi Kaari Qorqor, hogaamiyaha maamulka galmudug, iyo weliba Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo isagu sheegtay inuu yahay maamulka galmudug garabka halusunno. wararka ayaa intaasi ku daraya in Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ah xildhibaan hore oo dowladda federaalka uuna dhalay hogaamiyaha ahlusunna Macalin Maxamuud oo Sheekh Xasan oo ka tegay Villa Soomaaliya uu hadda ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana uu kulamo gaargaar ah la yeelanayo madaxda galmudug iyo weliba kuwa ahlusunno. cabdisamed oo xildhibaan hore ahaa islamarkaana uu dhalay hogaamiyaha ahlusunna ayaa la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay u wakiilatay sidii u dhexdhexaadin lahaa maamulka galmudug hogaankiisa iyo weliba hogaanka ahlusunno. ahlusunna ayaa la sheegay hadda in lagu qancinayo sidii ay uga qayb noqon lahaayeen golaha wasiirada oo soo magacaabi doona Axmed Cabdi Kaari Qorqor, islamarkaana iyagu ay soo magacaaban doonaan wasiiradooda laguna dari doono golaha wasiirada maamulkaasi. ahlusunna ayaan loogeyn ilaa iyo hadda tilaabada ay qaadan doonto iyo haddii ay yeeli doonto waanwaanta socota. wararka ayaa intaasi ku daraya in ahlusunna iyo dowladda xilligan ay isku soo dhowaanayaan, islamarkaana ahlusunna ay horey uga biyadiideen inay la hadlaan madaxda maamulkaasi galmudug iyagoo ka doorbidaya inay la fariistaan islamarkaana la xaalaan dowladda federaalka Soomaaliya. arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo xalay go'aamo ka soo baxay maamulka galmudug ee hogaamiyo Qorqor lagu amray ciidamada dowladdu halkaasi geysay in ay xiraan qof walba oo ka soo baxa xarunta Inji oo ay degan yihiin culimaadiinka ahlusunna. maamulka Jubbaland ayaa la sheegay in ciidamo ay u direen deegaanada bariga gobolka Sanaag oo maalmihii u dambeeyay dagaalo ku dhexmarayeen ciidamo kala taabacsan maamulada Puntland iyo Soomaaliland. Cawil Ciise Indhacadde ayaa inoo sii dheereynaya. mas-uuliyiinta maamulka Soomaaliland ayaa waxay xaqiijiyeen in ciidamo laga qaaday magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ay ku biireen dhaqdhaqaaqyada ka soconaya bariga gobolka Sanaag ee u dhexeeya maamulada Soomaaliland iyo Puntland oo ku muransan aagga deegaanada Hadaftimo iyo sidoo kale tuulooyin kale oo hoostaga oo ka tirsan gobolka Sanaag, islamarkaana labada dhinac ay muddoba ku dagaalamayeen aagga deegaanadaas xilligan xiisadu ay ka taagan tahay. Soomaaliland ayaa waxa ay sheegtay inay xaqiijisay in ciidamada maamulka Jubbaland loo daadgureeyay dhanka gobolka Bari, islamarkaana ay aaminsan yihiin inay ka qayb qaadanayaan dhaqdhaqaaqa colaadda ee ka soo cusboonaaday gobolkaas. waxayna dhinaca dowladda federaalka iyo sidoo kale Puntland ba ay ugu baaqeen inay joojiyaan xiisadan colaadeed ee la abaabulayo.
حلبان أحمد ديري النعنع وكتر سنقولها وكل ذا يا سمال اللان والله ذي ذا عدس ينبيه مقال ذا مقدشو يا وحا وشيقين يا دو قحن يهين إن مركان علاد اللقاء بابلو مقالو ينكقرو ويسيدو كلاك اسمايا ساقو حسي إن سمال اللان أي دون يسوه كلي يناي لوريك تدقى نذي حدودها إي هوري إنجريسكو وقسمي لنا عيادة كوفورتا يسيدو كلا وقويقا أساقو حسين ولي أي موقدان ديغان نقع عانت السومالي لان كمقان أوبا هان يعني عيدة مدو أي كوسي سيقان لان كا وقويقا قبل كالسناق يسيدو كلا باريقا قبل كاس أيا ديغان نذا اللبرت المامي سندو نو يسلمر كان سيدو وشيغي عيدة مدو دراويشت السومالي لان أي كوسي قلقولي دونان ساعدها سوعد دان وحاونا دينا عكلا وقبا قاي بنت لان إن عيدة كذا يكلا بحدو ديغان نذا السومالي لان حدودة هان أي ولي هاي هدي تاس اي دعي ويدنا اي دعي كرتوه ان اسكو هرمادية لبدا دينا عان داني وقجرين اي دعان وحال مغلية دي شب الان الان حالك اصلا يفلسوك وان مغلية شب الان يتلاي خلاي حالك اي الان شب الان اسكرق اين تواقع تستان اي او للي كتا حاي شب الان وارها كود مان الماش انا كون هكو دلي ماش واتر وارها وشعرها وايك اسكين حيوة سوهن علي ولا لبوغين غدا يمولان xisada colaadeed ee bariga gobolka Sanaag ayaa xilibankan waxa uu ku micneeyeen ay tahay mid meesha looga saaray dadaalada wada hadalka ee dawladda dhexe iyo sidoo kale Soomaaliland oo muddooyinkii dambaba filay Soomaaliya ayaa u daneeyay isla markaana madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhowr jeer isku dayay in wada hadal si toos ah dhinacyada koonfurta iyo sidoo kale waqooyiga Soomaaliya ay u yeeshaan xalna looga gaaro dhibaatooyinka iyo khilaafaadkii muddo dheer ba jiray waxa uuna sheegay in ay aad uga xun yihiin ugana walwalsan yihiin xisadda colaadeed ee Sanaag markaan ay ka soo cusboonaatay taas oo uu sheegay in ay ka dambeeyaan siyaasiyiin doonaya in ay tigidada u siiban wada hadalada iyo maslaxada la doonayo in xal lagu gaaro ee gobolada waqooyiga iyo koonfurta isla markaana dawladda federaalka iyo sidoo kale Soomaaliland ay si gaar ah uga xajoon doonaan aad buu mahad san yahay cawli ciise in dhacde barnaamij lagu taageeray dawladda dhexe looga soo horjeeday hadal ka soo yeeray Mareykanka ayaa ka dhacay degmada Balad Xaawo. Barnaamijkan ayaa waxa sida la sheegay soo abaabulay dawladda dhexe iyo masuuliyiinta gobolkaasi ee dawladda. Barnaamijkan waxa ka qayb galay gudoomiyaha ku xigeenka gobolka Gedo ee dawladdu aqoonsan tahay iyo waliba gudoomiyaha Balad Xaawo. Sidoo kale waxa la sheegay inay ka qayb galeen qaar ka mid ah gudoomiyasha degmooyinka gobolkaasi Gedo. Dadka shacabka ay isugu soo baxay banaanbaxa ayaa sheegay inay taageerayaan ciidamada dawladdu ay ku soo daabushay gobolkaasi Gedo iyagoo sheegay inaysan waxba ka soo qaadeyn hadalka ka soo yeeray dawladda Mareykanka. Dawladda Mareykanka ayaa dawladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay inay culad ka abaabulayso gobolka Gedo isla markaana ciidamadii loogu talagalay in ay loona tababaray in Al-Shabaab ay la diriraan loola aaday dhanka gobolka Gedo oo ay ka talinayay maamulka Jubaland. Dadka shacabka ayaa sheegay in ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ay u aaminsan yihiin inay yihiin kuwa kaliya ammaanka gobolada gobolkaasi sugi kara, iyagoo sheegay inaysan aqoonsanayn maamulka uu hoggaamiyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe. Maalmihii u dambeysay deegaanada iyo degmooyinka gobolkaasi Gedo ayaa waxaa ka taagnaa dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan dawladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya dawladda Ethiopia sida la sheegay, iyo weliba ciidamada taageera maamulka Axmed Madobe oo kaashanaya dawladda Kenya. Xalay ayay ahayd markii dawladda maamulka Jubaland ay deegaanada ay degmada Barad Xaawo keeneen ciidamo hor leh oo kasoo kacitimaya dhanka Dhoobley, sida la sheegayna ayaa la socdeen ciidamo Kenyan ah oo ka galbinayay wadada maadaama deegaano ka mid ah kuwa u dhexeeya gobolkaasi Gedo iyo degmada Dhoobley ee Jubada Hoose ay ka taliyaan xarakada Al-Shabaab. Dawladda federaalka ayaa la sheegay inay ku hawlan tahay sidii colaad uga dhaxabuur lahayd maamulada Puntland iyo Galmudug, iyadoo la sheegay dawladdu inay halkaasi ciidamo ku daabulayso. Cawl Ciise mar kale hayno faahfaahiyo.
سياسيين تايا وحقرات كديغا نادا بنتلان ايا ولا حوغان كموجيه ارا يدا حنفطل ايا كسو باحا يدان كبنتلان ايا سيدو كلا دقدقاقا دولدو اي دون اي سوين اي عيدا ما اي كوغا اي سو قبل كمدو قسيبا حرون تا مقالادا واه قبل كاس اي قالك عيو اللبادا مامولا يدريس كو يهين حلبان هوري داهر عبدالقادر موسى داهر عير والله اللي إذا عدا سينبايا مغالادا مغدشوا ايا وحا وشيغاين ولا حوغان اي كاقبان ان دولادا فدرالكو مركان اي كوها ولانتا اينا اي علاد كا ابورتو قبل كمدوغ اسلا مركان اي اسكهوركين تو مامولادا بنتلان اي قل مدوغ او سيدا وشيغاي الى سند كي لباكون اي الشان اي طبانكي اي سيدا وشيغاي لباكون اي اللحي طبان كوها ولانا سيدي نبت قليو قبل كاسي لوغ يقليل لها اسلا مركان اي حل لوغ اهلي لها علا هذا هو ده حيا دنعية ذا ملشية بلاد كي وده دقق قبل كاسه عيدا كاسه ذا جار كاوتو برانة بوليس كي لقينا يوم مجال ذا قال كعيو يسيده كلا هذا لذا حنافت لا يكسو يردن كبنتلن أيو شجعين يهين كوا مركاني هرسي ذا كراه إن بد قال كعيا يمشى كبحذو دولة فدرال كان وحى وقتل ما يمد مركاني كوه ولنا وكلي يسيد ما مل قبل يد ذا دجا ندو ذا يعلاد وقع أبور لهيد سيأيوه شو وقت يا مد كرس قصة ما يستو xisada colaadeed oo la abuuro iyo sidoo kale qilaaf siyaasadeed oo la xoojiyo maamul goboleedyada iyo dawladda dhexe markaanay ka dhaxeeya waxa uu ku tilmaamay kuwa sii xoojinaya qorshaha dawladda federaalka si madaxda sare ay leeyihiin ay ku aadan in muddo kororsi ay sameeyaan isla markaana dib un ay u sii dhigaan doorashada la filayo inay dalka ka qabsoonto sanadka 2021 waxa uu sheegay in arintaas ay tahay mid nasiib darro shacabka galkacyana waxa uu tilmaamay in markan ay ku walwalsan yihiin sida uu tilmaamay in nabadgelyadooda gacanta laga saaro saamayn oo waxay wadaan waa qalalaaso inay dadka nabada ku wada degan oo ganacsi ka dhaxayo isood ka dhaxayo baan aan dhibaatooyada iyo problemka qabin inay sidna ka dhaxawraan ayay ciidanka u geeliyaan laakiin meel gaarna ma soo dadkaasu waa dad yaqaana dhibaatooyada yaqaana sida looga hortagi yaqaan waxa kale keen kara kuwa u baa ku fasirmaya ayagu oo taariikhda qoraysa mustaqbalka laga xisaabtan doono ayadoo shaarkii federaalka hoogan oo dawladda sidata ayay waxay diyaar u tahay ama ay sameeyso qayb ka mid ah hadda ku sii sidaysaayo doonaysa inay sidda ka xuriso dhammaan maamulada dalka waa ognahay hirsabeelle waa ognahay galmudug waa ognahay tubalan hadda intaas bixiyeen la geysay ayadoo farqaaladeeda iyo hawleheeda wadata haddi gaalkacyana waxay ciidan u geysaa waa fadqaalo laakiin fadqaalo meel ka tegin mayse dadka soomaaliyeed ma fadqaalo uma baahna waxay u baahan yihiin wanaag iyo talo wanaagsan iyo wada socod marka kulli meesha ay leeyihiin rag baan keenayna ciidan baan keenayna hadduu ciidan kalaa jooga wixii ka dhaxana mas-uuliyaddeeda ayagaa qaadanaya Puntland ayaa waxa ay sheegtay inay diyaarisay ciidan loogu magac daray Shabeel isla markaana ka tirsan ciidamada kala duwan ee qalabka sida Puntland kuwaas oo lageynayo magaalada Galkacyo si ay uga hortagaan qorshe dawladdu ay doonayso inay ciidamo ay ku geyso gobolka Madog siiba magaalada Galkacyo horey waxa magaaladaasi ugu sugnaa ciidamo ka tirsan koox xoogga dalka Soomaaliyeed oo bariga gobolka Madog muddooyinkii dambaba ka waday dadaal nabadeed iyo sidoo kale ciidan isku dhafa oo labada maamul ay sameysteen waxaana lagu tilmaamay in markaan qorshaha dawladda uu yahay mid muujinaya in ay ka dhabeynayso inay ciidamo ay geyso magaalada Galkacyo si ay halkaasii uga abuurto dhaqdhaqaaqyo dawladda taageersan dadka arintan ka soo horjeedana waxay tusaale u soo qaadanayaan go'doominta dawladdu ay ku soo rogtay Jubaland ee ciidamadii la geeyay magaalooyin balad xawaaye ka mid tahay ciisad halka ka abuurantay in tan galkacyana laga cabsi qabo in ay marto wadadii Jubaland isla markaana la iska horkeeno shacabka labada maamul ee Jubal waa Puntland iyo sidoo kale Galmudug ee dega gobolkaasi